gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga cadaalada ee Daryeel Kowid oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa mar kale ku celiyay inay jirto warqad raaligelin oo kaga timi madaxweynaha Soomaaliland. Soo warbixinta warka inoogu hayo wariyaha Cabdirus Bershiya. Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wicid oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in xisbigoodu aanu ka been abuuran. Raaligelin uu soo diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu fariin u diray afhayeenka xarunta madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac, kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Xisbiga Wicid waa xisbi qaran, waxaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid kasta oo ku tacadida jiritaanka qarannimada Soomaaliland faragelinna ku samaysa, xisbiga Wicid waxa ka saaran xil gaar ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu xaq u leenahay, waajibna naga saaran yahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, annagoo ka difaacayna cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiga Wicid isagoo tix raacaya war-saxaafadeedkii 5-tii bishan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha, laguna sheegay in xisbiga Wicid uu ka been abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu caddaynaynaa in aanu jirin wax been abuur ah iyo wanjalaad ah oo aanu xisbiga iyo xoghayaha warfaafintu toona midna ku sameynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, balse xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay naga soo gaadhay qoraal rasmi ah oo faahfaahsan, ujeeddada nuxurkeeduna tahay raaligelin buuxda oo ku socota gudoomiyaha xisbiga Wicid Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna saxeexan yahay xoghayaha koobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, sida ku cad qoraalkana soo gaadhay ee aanu isku weydaarsanay xafiis tu xafiis. Sidaasi darteed waxaanu u soo jeedinaynaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in uu ilaaliyo haybadda iyo karaamada iyo sharafta madaxweynaha uu afkiisa ku hadlayo. aad iyo aad badma waa Cabdirus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable.